يقول الله جل وعلا وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. كلمة دي أنا واحد كسب سنتهاي صدقة إنه قفك الضريمة قيمها أي صدقة الله. إلهي سبحانه وتعالى قرآنك آدي آد أي أقبوريي صدقة إن لبحي وحان إلهي بلن قاضي إنه بدل قفك الصيني وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وحلا لي وحا بحسان أو وحن هيا رادين هبط نادين إلهي سبحانه وتعالى بدل كيسا أيودين سيني وبلن إلهي أوقات إلهي وحو لي وأنفقوا بحية وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. بحية وحا أيدن كو أرزاقني وحكم ذا كل قد بحية ما انت ينيني ما ننجيري وقفكم مركا أونا دهين وحيا هدا إله ويدبني لهي وأن صدقيسته وأن صالحين تكمدها بحية. ولذلك النبي أن صلى الله عليه وآله وسلم مركي لويديي صدقة أي الصدقة أعظم أجرا تأجو أجر وين صدقة الله بحية. وحو النبي يقول أن تصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر وتأمل الغنى. إنا صدقيستد أضع عافي ماطع أو بخيلي حوليه نكون بخيلهاي عافي ماطنا تأمل الغنى وهدي الديلنا يا غني النماء إنا هرأسي سعود وتخشى الفقر فخرنا كبقى هاي وأمرك قفك عادي قوي هاي حلق عادي قوي هو عافمات قباه وحو رادين يا أو ضمع يا غني نمو وحو كعرر يا فخر ونلشي سما دام عافمات وهايستو حوقوا لي هاي إن فخر كوي ماذا وكبقي غني النماذا نهرتي ساس أي يكفر سنة هي أجارت بسلي وأنا عافمات قبا بخل باكو أبورا أو كتشرة وحوله بحين مرة بعد حلقا يضع وعلى عافمات كقبتد والنفط هذا أي بخيل يصو إن النفط هذا كاتد وكسوق جويسد أي أو خير بلا أو صدقات أو فضل بلا. النبي وحي صلى الله عليه وسلم ولا تمهل هأكادن صدقات إن دبلك يسكدها حتى إذا بلغت الروح الحلقوم إلى النفط أي جارتك الحمها هأكادن مركيك الحمها جارتنا محل هذا قلت لفلان كذا ولفلان كذا ولفلان كذا مركزنا آتي لا يهدي هبل انت سولية هبل انت سولية هبل انت سولية هي مركز النبي يقول ألا هوي براروغا وقد كان لفلان مالك آقايمين إيسا مركز هبل كأن لذا انت سولية كابر يميوه أهاضيبا نحلبو بكوه ليبا وحا أبا هانتا إنا قيويسيت واللغا أقبل يما اللي ينقفكم مركا إيضا وأولية هبل انت سولية هبل انت سولية جيريد أي كسو حاضرته warkiisu wax macnaa ma leh qabadna ma leh xoolahan dhaxal bay noqonayaan qofka ilaahay siiyay baana qaadanaya umana dardaarmi kara suura oo markaa iyada soo ma jeed hal sugin baa nabi maxamed ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam xilligaa hal sugin bal nabiga fiiri calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maa yasuruni ma ifarax gelinayso أن لي أحدا ذهبا إني بورتد أحد أو ذهبا إني يسقناته وأنو أن ملكي أي طوانو أن ليا تأتي علي ثالثة
dushaydana ay soo martay habeenkii saddexaad wa cindii minhu diinaar hal diinaarna aan ka haysto ma ku farxay ilaa diinaarun arsuduhu lidaynin calaya marka laga reebaa hal diinaar oo aan u baaqi yeelay dayn laygu leeyahay inaan ku bixiyo ma ku farxaya baa nebigu sal in buurta uxud oo dahaba aan leeyahay oo milkigayga khaaska ay tahay saddex habeenna ay soo marto oo saddexdaas habeen hal diinaar aan ka hayo ma ku farxay ilaa diinaar dayn laygu leeyahay aan u dhigay mooyaane kulli waa bixin laha nebigu sal bixin laha soo ma jeedo muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saa u leeyahay fiqada iyo kalsoonida ilaahay agtiisa uu ku qabo iyo iimaanka iyo waxa weeyaan adduunyadu wax macnaa inaynan lahayn bal u fiirso ilaahayna muxuu ku leeyahay xadiisulqudsiga ya bna aadam unfiq calayk ibnu aadamow bixi aan ku siiye ballan wey lagu qaado ibnu aadamow bixi aan ku siiye nebiga calayhi الsalaaةu wasalaam wuxuu yidhi man taصadaqa bicadli tamratin hal timira wax u dhigma qofkii sadaqaysta min kasbin طayib kasab xalaala oo طayiba xaggiisna ka sadaqaysta wallaahu laa yaqbalu ilaa طayiba ilaahay ma aqbalo waxaan طayib ahayne faina allaha yataqabbaluha biyamiinih ilaahay baa ku guddoomaya addoonkaa la baxay sadaqadaa طayibka ah yamiintiisa oo midigtiisaa baa ilaahay ku guddoomaya fayurabbiiha lisaaxibiha markaasaa ilaahay u bar uma yurabbiiha lisaaxibiha ka bacdi baa ilaahay u barbaarinayaa halkii xabbo oo uu sadaqaystay kamaa yurabbii axadukum faluwah sida midkiin u barbaariyo oo u koriyo ilmaha yarka ah oo farasku uu dhalay siduu u diyaariyo u korinayo u barbaarinayo neefka geela ilmihiisa oo kale ayaa ilaahay u barbaarinaya subxaanaه wa tacaala xataa takuuna midla aljabal ilaa intay weynaato buurtoo kale ay noqoto buurtoo kale ay la ekaato ayaa ilahay u barbaarinaya waa wax yar oo xalaal ah oo طayib ah oo ilaahay dartii aad u sadaqaysatay ayaa heerkaa ilaahay kuu gaadhsiinaya yaxya bnu mucaad baa wuxuu dhihi jiray maa acrifu xabbatan tazinu aljibaal ilaa min asadaqa ma garanaya buu dhihi jiray xabbad mir ah oo intay weynaato oo weynaatay buur la ekaatay oo buuraha u dhiganta ilaa baabka sadaqada in laga helo mooyaane meel kale u garan maayo meel kale ka garan maayo cabdilcaziiz ibnu cumayra wuxuu dhihi jiray alsalaatu tuballiquka nisfa طariiq salaadda aad tukanaysaa waxay ku gaarsiinaysaa waddada kale barkeeda waالsawmu yuballiquka baaba almelik soonkuna wuxuu ku gaarsiinayaa iridda boqorka wالsadaqatu tudkhiluka calayh sadaqaduna iridday gudahay kuu gelinaysa boqorkay kuu gelinaysa soonkii iyo salaaddii waa ku soo dhowaatay sadaqadiina gudaha ku gasho soo ma jeedo alimaam ibnu اlqayim wuxuu yidhi sadaqada qofka waa looga xijaabaa balaayo ayaa looga xijaabaa ibnu abiljacdina wuxuu yidhi 70 baaban min الsuuq 70 albaab oo xumaan ah ayaa qofka sadaqada looga xijaabay 70 irdood oo ku furmi lahaa oo xumaan ah oo musiibooyin ah ayaa ilaahay sadaqada uga xijaabaya bal alimaam ibnu اlqayim wuxuu yidhi xataa min الظaalim aw ilkaafir sadaqadu hadday ka timaado qofka gaalka ah iyo qofka daalimka ah faina allaha yadfacu canhu biha kaiira min الshuruuri wاlmasaa'ib ilaahay wuxuu oga difaacayaa gaalkaas iyo daalimkaas sadaqada ay la baxeen adduunyada masaa'ib badan iyo dhibaatooyin badan ayaa ilahay uga difaacaya sadaqada sidaas ah inaynu nafteenna ku tarbiyayno oo aynu barno oo bukhliga la dagaalanno
oo markaan xoogga leenaho caafimaadka leenahay aan bixinno waa inaan isbarnaa oo dabeecad aynoo ahaato waa inaan ku dadaalno hadday tahay masaakiin la quudinayo hadday tahay masaajid la dhisayo hadday tahay madaarista qur'aanka hadday tahay qaraabada la kaalmaynayo duruuqda khayrka oo ilaahay uu badiyey gacantaadana maanta ay wax ku jiraan ku bixi ilaahay baa kuu dhiibay bixi buu ku yidhi waa ku siinayaa haddaad haysid intaas oo hantiya lagaa haya ka warran xagga alle iska bixi ajarkeeda qaado meesha ka bannee middaan xihan ayaa kuu soo gudbaysa waa ballanqaadka ilaahay kuu qaado bixi ha lagu siiyo ballan waa lagu siinayaa beddelkeeda fursaddaas qaaliga aan ka faa'iidaysano yaanan dayicin ilaahay hayna hanuuniye subxaanahu wa tacaala allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar أتتنا المواسم مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله الخاوية تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله أنفعهم، وأحب الأعمال إلى الله عز وجل سرور تدخله على مسلم، أو تكشف عنه كربة، أو تقضي عنه دينا، أو تطرد عنه جوعا.